السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إزيكم نقد ونعكسن هدي قرط كوجر سيد قناة كنا تسوق بقنا سيس سبسكرايب تتابعسي مستقبل كفيديو سوق اللي يكون سوق جارا وأنا تكون هاتين لما تين وحن فيديو أن كوجر وداعي دونا شن وحيابض وهذا ما أنت إسوي دين يسيد أما شن تان وحيابض أي كان لحقو حيا كتوصى إن حرير كان يوصل حين حرير كو قلما وأنا جهي إن دتك أي سنبديك علين إن اللي يراه ذو قف كاشر أما قف كجو لكن وهبال إني مهم كوتاي إن هذا وقت جاجا إسك خسارين أدوقاتيد قورما قفل الشراء قورما أنا قفل حيرية وأنا كون مهم مركز نقطة لنا على مستقبل كاجا إيه إنا قف كارير اللي ستدات ربتيد هدي مركز شنطان وحيا بودي كان لحقو حيا وحي كتوسا يسائين حرير كان وحي وكقل دين هاي وحا كقل دن أنا هو ما قران كرو لكن أدانا فهانت هذا قران كرتيد هدي شنطان أي تيران أو شنطوا إذا ما يسترمن حرير كا وحوين باك قل دن خبالنا وحي توسا يسائين وسن حرير كاسو سيسع عندونين هدو سيسع دنا way adkaanaysa guri lagu dego oo raaxo iyo kalgacal iyo maxabbo lagu dareemo inuu gurigaasoo noqdo mid ugu horeysa waxay tahay shantaan waxyaabood waa inaad nafahaantaada dareemaysid inaadan qofkii horeba ahayn kama wado inaad dhinac wanaagsan isu bedeshay oo farxad badan kugu soo korortay laakiin waxa dareemaysa in eheladaadii aad ka gooday saaxiibada aad ka gooday firfircoonidii hore kugu ma jirto qol gooniyad hadda iskaga xiran tahay hadalkaagu waa yar yahay qofkan uun baa ku muuqda inaad wacdid raadisid xagee jirtaa xagee ku maqan tahay maxaad ila soo hadli weyday mashquulkii noloshaada dhan waxaadba moodaa inuu qofkan noqday oo qofkii hore maba tiid meesha aan leeyahay waa meesha tan inuu isbeddel kugu yimaado qofnimadaadii iyo shakhsiyaddii aad lahayd inuu qofka kani bedelay haddaad aragtid in aad waxyaabihii kugu muhiimsanaa noloshaada ka mashquulaysid adigoo qofka kan ahmiyaddaada ugu weyn ka dhigaya waxbaa kaa qaldan xiriirka inay wax ka qaldan yihiin hal dhinac oo kaliyana uu ka socdo oo ka riixmaya ku tusaysa waxyaabaha qofku ay tahay inuu mar walba eego xiriir kasta oo ku jira waa inuu dantiisa ka fiiriyo haddaadan dantaada xiriirka ka dhex arkaynin mustaqbalkaaga iyo wanaagaaga iyo farxaddaada iyo deganaantaada haddaadan uga dhex jeedin xiriirka inaad waqti ku lumisid ba maahanba waayo haddii qofka kani uusan ku qancin ama qofka kan sida aad rabtay aadan ka helaynin qof kalood ka helaysid baa jira dunida haddaba nafahantaada waxaad garataa maxaa dantu iigu jirtaa taasaana adiga muhiimadaadu ugu weyni ay tahay midda labaad waxay tahay in aad weydiinaysid qofkan aad la socoto oo leedahay ma sidan baa xal inoo ah marka ma sidan baa xal inoo ah leedahay waa inay wax qaldan yihiin su'aasha tani inta badan ma imaanayso iyadoo barwaaqo lagu jiro deganaana jirto labadiina hadalkiinu uu wanaagsan yahay si fiican aad wada xiriiraysaan akhlaaqdiinu toosan tahay maya waxbaa qaldan su'aasha tan keenaya inaad marka adigu nafahaantaada isweydiisidna way dhici kartaa oo tiradi ma sidan baa xal iyah macnaha ma qofkan baan la sii soconayaayo noloshayda ma sidan baa xal iyah marba su'aashan haddaad iska weydiinaysid waxay ku tusaysaa xiriirkan inuu qalalaaso fara badani ka dhex jiro haddii aadan adigu waqti hore ama early on aadan garanin maalin dambe ood ka shalaydid baad ogaanaysaa maalintaa dambe markaad ogaatidna waa waqti maruu kaa soo lumay waa waqti mar aad ku bixisay waa mar aad shalayto oo keliya dareemaysid maxaan inta dhow la soo socday waan arkayay maalinta noocaasa toddoba bilood ka hor mararka qaarkoodba waxaa dhacda qofku inuu xiriir ka baxo oo xiriirka jaro sababtuu u jarayna uuba ogaaba toddoba bilood ama sideed bilood ka hor intay qofka kan wada socdeen laakiin intaa dhan wuxuu sugayay ama wax isbedelaan haddii marka ugu horeysa aad ogaatid ood calaamadan isku aragtid oo ay su'aasha tani mar walba soo noqonoqonayso ay kugu soo noqonaysa ama qofkii aad weydiinaysid jawaab saxa aan lahaynin xiriirkaasu waa xiriir qasan waana xiriir waqtigaaga uun kaa luminaya midda saddexaad waxay tahay qofkani ma ii qalma cabbaar markaad wada socoteen baad su'aal keentay nafahaantaadood isdul taagtay su'aashan aad bay muhiim ugu tahay labada qof markay wada socdaan inay isdul taagaan ood isweydiisid qofkani ma ii qalma ha ka fiirinin oo keliya qofka muuqaalkiisa hana ka fiirinin lacagta uu haysto hana ka fiirinin staariska uu bulshada ku dhex leeyahay meesha uu joogo waxaad eegtaa qofkani aniga ma ii qalma waayo guri waxa lagu dhaqaa waa deganaanta labada qof markay isku jahaan nolosha u socdaan oo isku hadaf yihiin oo si fiican isu fahmayaan markaasay wax wada wadi karaan markaasay qoys wada dhisi karaan markaasay deganaan heli karaan laakiin marka inta badan aan la iskeenaynin oo wax badan oo khilaaf halkaa uu ka taagan yahay waa waxa keena marka qoys la dhiso in la yidhaahdo isma fahmayno iyagoo isku luuqad dadkii ku hadlaya maxaa keenay waayo ma jiro fahanka hoose ee fog ee qalbiga labada qof ka dhexeeya ma jiro hadday taasu dhinsan tahay oysan taasu hadda noolayn berri ma noolaan doonto way adag tahay haddaba markaad su'aasha tan isweydiinaysaa qofkani ma ii qalmaa sabab baa jirta su'aasha tan keentay sababta isdultaag iskuna day inaad xal u heshid midda afraad waxay tahay in aad isnacaysid qofkani markuu ku yiraahdaan is aragno markuu taleefoon kuu soo diro markuu fariin kuu soo qoro
qalbigaagu waaba iska dhibsanayaaba haddaad xiriir noocaana ku jirtid oo naftaada ku sasabaysid qofkani uu ku jecel yahay uun iska qadari waqtigaagaad luminaysaa qofkaanna waqtigiisaad ka luminaysaa nabsi baad ka urursanaysaa adiguna nafahaantaada waad ogtahay inaad waxaan dhibsanaysid oo dee waabaad isnacaysaaba ayayaa xanuunsan xaggaa yaanyo la iiga diray wax kalaa dhacay boqol waxoo qiil baad u keenaysaa qofkii waana been baad sheegaysaa marka adigu nafahaantaada laba mid dooro inaad dembigan iyo beentan ku jirtid oo maalin walba qofkan been ku sasabtid ku socotid marka dambe ilaa nafsigu uu tirada markuu ka bato oo heerkii qof noloshiisa burburin lahaa uu gaaraad qofkan xiriirka u jirto cidlowga kaga dhaqaaqdid oo nafsiguna markaa noloshaada uu ku helo yaa in goorta ugu horeysay ee aad ogaatid ay kuu soo baxday inaad arrintan xal u raadisid ood xallisid haddiiba xiriirku aad isnacaysid qofka kan aragtidiisa la hadalkiisa waxuqorkiisa haddaadba dhibsanaysidba xiriirkaasu xiriir kuu qalmo maaha xiriirkaasu xiriir kuu qalmo maaha haddaad markaa aragtid in ay mushkiladda tani jirto isku day siba sida ay uga dhowdahay uga fududdahay uga sahlan tahay inaad ku xallisid intaysan meel fogba kula gaarin midda shanaad waxay tahay markaad saaxiibadaa la joogtid ama bannaanka aad u raacdid ood meel isu raacdaan oo fan ku soo qaadataan farxad badan baad dareemaysaa waxaad dareemaysaa qof furfuran oo qofkaagii hore ah waxaad dareemaysaa qof meel sare farxaddiisu ay gaarsiisan tahay laakiin marka qofka kan aad la kulantid amaad israacdaan amaad isla hadashaan waxaad dareemaysaa in aadan dareemaynin marka aad saaxiibada la joogtid sidaad dareentid haddaad calaamadan isku aragtid waxay tusaysaa in guri markaad berri gashaanna dee sida in badan hadda dhacda laba qof oo hoteel degan oo kale inaad noqotaan kala aamusan guriga waa laysugu soo geli waa la wada seexan xaajo un baa la wada gudan laakiin intaa raaxo iyo fan iyo farxad dheer ma jiro aamusnaan iyo qallafsanaan marka laysla hadlo hadalkuun baa laysku taagtaagi calaamada haddaad aragtaan xataa hadday guri ka dhex jirto haddayna labada qof isku fahmin oo arrintan aysan xallin hubaal furriin bay u socotaa wayna dhacaysaa labada qof qof baa maalin qirqir soo istaagayo la marsiinayn waxba ama ninka ama gabadha midun bay ka dhacaysaa marka intaysan tan kula gaarin xiriirka intaad ku jirtid markeeda horeba iska hubi qofkan farxad ma ku gelinayaa markaad la hadlaysid isagu ma kugu faraxsan yahay oo farxad ma kugu dareemayaa haddii labada tan aad ka siman tihiin waxaad fiirisaa markii mushkilad ay ku qabsato mushkiladan ma wada wadaagtaan waxaad fiirisaa markaad saaxiibada la joogtid ama bannaanka aad u raacdid sidee dareentaa qofkan markaad la joogtid sidee dareentaa haddii labadaa farqi uu dhexeeyo xiriirka kaala dhexeeya labada farqiba u dhexeeya laakiin waxay ahayd qofkan aad jeceshoo xiriirka kula jirtid inaad farxad badan ku dareentid agtiisa oo saaxiibada farxaddaad ku ag dareemaysa ka badan qofkanaad ku dareentid haddaad aragtid saaxiibada marka farxaddaad agtooda ku haysatid inay ka badan tahay kan qofkan aad la socotid bal dib isu dultaag oo isweydii maxaa farxaddaa meesha ka bixiyey farqigaa qofka kan xiriirka idinka dhexeeyo isjeceshyihiin iyo saaxiibada u dhexeeya maxaa keenay sababta aadan ugu faraxsanaysa maxay tahay guud ahaan haddaan hadalkan soo gunaardo soo gabagabeeyo haddaadan qofka ku faraxsanayn oodan ku kalsoonayn oodan deganaan ku dareemaynin oodan ku qanacsanayn inta adigu aad siinaysid uusan ku siinaynin oo aadan ka helaynin xiriirkaasu xiriir mudan ma aha inaad sii wadid haddii qofka aadba aragtid in adigu aad wax wadid farxaddaada ka shaqaynaysid heshiiska adigaa keenaya eedda adigaa qaadanaya adigaa wax walba ku dadaalaya waa ku jeclahayd adigii kaa socotaa haddaad dabeecaddan isku aragtid qofkuna dhinaca abaar uu ka yaho ka maran yahay waxaad ogaataa maalmo yar baad dunidan joogtaa maalmaha yar waxaa ku xiga waa godkii dhowrka mitir ahaa oo keliga qof kastoo dunida kuugu jecel uu kaaga soo dhaqaaqi doono maalmahaa dunida aad joogtid raaxa ku noolow waxaanad ogaataa mar kastaba raaxada iyo farxadda iyo jacaylka intaba waad u qalantaa haddii qof uu ku yiri waad fool xun tahay waad qurux badan tahay hadduu qof ku yiri waad hoosaysaa waad sarraysaa meesha ilaahay uu ku dhigay naf ahaantaada meel ka hoosaysa weligaa naftaada ha ka arkin waxaanad ogaataa inaad jacayl u qalantid oo deganaan u qalantid oo farxad u qalantid intaa meel ka sokaysana naftaada inuu qof bini aadamihi geeyo marna ha ogolaan intaynu video kale dib ugu kulmayno dhammaantiinba waana walaalkiina yibo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.